culimada qaadiriyada ee magaalada berbera ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen xarunta sheekh yusuf maama markii ugu horeysay kaga hadlay khilaaf in muddo ahba soo jiitamayay khilaafkaasi oo salka ku hayay masaajidka sheekh isxaaq ee magaalada berbera oo muddo dheer bay gacanta ku hayeen culimada qaadiriyada waxaana xuseen ee khilaafkani u dhaxeeyo iyaga iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee somaliland waxaana xuseen in khilaafkani ka kacay markii masaajidkaasi sheekh isxaaq ee magaalada berbera dib u dhis iyo dayactir uu ku sameeyay maareeyay hore ee degada magaalada berbera injineer cali xoorxoor waxaana xuseen in wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta doonayo markii dib u dhis iyo dayactir lagu sameeyay masaajidkaasi inuu ku wareejiyo culimo kale waa sida ay culimadani hadalka u dhigeen waxaana culimadani ugu horeynba ka hadlin masaajidka sheekh isxaaq iyo taariikhda dheer ee uu leeyahay geesta kalena iyagu xukuumadda somaliland u diray in khilaafkaasi soo farageliso loo yaqaano masaajidka sheekh isxaaq ee maxaan ku dhahdaa ee ku yaalla maxaan ku dhahay xaafadda la yidhaahdo barwaaqo oo dhisnaa 104 sannadood kolba tadawurkiisu wuxuu soo maray masaajidku mawdac lagu tukado waxaa laga dhigay sarab waxaa laga dhigay leben waxaa laga dhigay daar waxaa dhisay masaajidka reer sheekh isxaaq iyo culimadiisii iyo dadkii islaamka ahay joogay meesha masaajidka intaa dhisnaa intaan qaadiriya culimada la yidhaahdo ayaa gacanta ku haysa waxaa dhacday markaa kabacdi injineer cali xoorxoor inuu yimi oo yimi masaajidda ninkaasoo masaajidda badan dhisay ilaahay khayra siiye oo nooleeyey masaajidada ayaa yimi wuxuu yihi waan masaajidka waan dhisayaa sidii buu ku dhisay masaajidkii oo markii masaajidkii la dhisay ee la qurxiyey rag maxaan ku dhahay dhaqdhaqaa sameeyeen oo ilaa yurub laga doonay maxaan ku dhahay marmarsiinyo sidaasaa maxaan ku dhahay la yidhi cid baa lagu keenayaa marmarsiyo nin naadira weligii ba ilaa intaan culimada waxaan ahayn in adar kama ahan oo may maxaan ku dhahay may joogin cid afartaa 104 sannadood cidaan culimada ahayn oo qaadiyada oo naadir u sheegata oo shaqo ku yeelata ma jirin waxaanu leenahay dadka islaamka dowladda somaliland shacabkeeda shacabka berbera madaxweynaha iyo golayaasha iyo wasiirada arrinta cadaaladda halaga maro oo dadka dhinaca ka soo gelaya ee wax wadwada ee firqooyinka ee firqa firqa ku soo disha culimaha waxaa laga qabto ramaya maaha taariikh ugu weyn aniga magaalada berbera waxay ku qabsan talyaanigii ingiriis mar ku qabsaday dalka markaas 89 meelahaasaan marka aan magaalada joogay caruurta ha yaraa ee 9 sheeganay ama 8 iyo wixii ka dambeeyay ku dhawaad masaajidka waan ku dhawaa arish buu marka waxaa jirtay masaajidka ceel baa ka dhex qodnaa ceel baa ka dhex qodnaa masaajidka ceelka barkad yar baa loo sii biyaha badan ku lagu sii jiray masaajidka saalixii ma haysan axmediina ma haysan qaadiriyada ma kala yaaba tobosalka qaadiriyada ku qaajin waxaanu baaq dheer u diraynaa madaxweynaha somaliland golayaasha labada gole waxaanu ku soo jeedinaynaa maxaana tahay nabadgelyada ciidamada halkaa wixii maanta ka yimaada waxa weeye annagu wax nalagu kalifay weeyaan waxaanasuna waxaanu ka dulqaadinay adba idinkuba ka mid aan dulqaadateen kursigaa ka kac walaalayaal waxaanu leenahay nabadgelyadu iyo ammaanku waa shay qaali ah taasi aan ugu ooyno ha loogu ooyo xaajigii masaajidka cusbuunaysiiyeyna ilaahay waxaa looga baryayna inuu ilaahay jannada iyo ilaahay uu jannada geeyo isagana kuma socdo jannakayagaasu isagu furihiisidii ninkii aan weligeeba ugu imanayay 5 sannadood iyo 6 sannadood iyo 7 sannadood iyo 8 sannadood
أيان مالو البيمان يبود وقت قفل هذا نين كانوا يقول إيمان يجي حار يجي وني هرف اللي يجي أيان أنا أقول فريه كأنت كجيلنا يابود مرك عارن كلام وشل كلام خالد لنا ما حمد كلام عار كسر ضح وامد كسر ضح أود هرجي سنة جا إيمان يسح واجد كا إذا ورث سنوا مسير كبين كي أو قاب كا أو قاب حد من ما معناه غرور قار الله صدقه وكثي سيني هاي وهلا هاي وسير كا وسير مساجد كيل لبرو كل سنة الشيخ جريد دشي سلقة دسي يكين مقالة ده جذب كل سنة نكلا يا شيخ محمد عويل وتكينا يا قدرية ده يكين قري أوذد كلا واقع أفراد وحوي يروح كلها الحي وسير دين تقول حي وسير كدين تي أوقات أي الله بقول يا راه قد نصب كيسي فلذا هدي أب نقطه من حجرا أو إدجار أم الدجال ما يو إدجار أم مساجد يو قاضي يو إدجار أم ورسن دي من ما هني سيد وسير دح دحاد نمتهي يا عمر دح دحاد نقو أما كرسي قبلنا يو ده يقولوا كان كرسي سند هاي سجع عادي وقول بيرو معنا برا برا يا معنا لا وايو من كان معنا بر إما كبرياش قاتي هرجيس كلام مكان إيري سو قاد واي سجع لا نهاي أنا معنيه نبض وان كصورنا هذا علماء قادرية النهاي أمر في عيدا وحان وشيء إن شعب كأمة دولة شارك الدولة لو أديك سنيو علماء تحديدا إن لا في رصدا سمارة دو حتى هذا ورابد دال الدير تسلطة وركن مساجد بان بمجال ذكر إنسان صد هذا أنا هينا ونلوق وقروة مضل قاضنا إنه مبارك نيرك ستار تي في بربره